idin wanaagsan khiyaarteenna meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta labaad ee wararkeenna iyadoo aanu ku soo qaadan doono suuqa kala iibsiga iyo waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar si share gare adigoon gabalaalka furanaha naga laaban haddii aad nagu cusub tahay sidoo kale aad baan kaga mahadcelinayna si aad markaa mar walba ugu xiran tahay barteenna dunida ciyaaraha tube si share gare ayaan daawadayaal aanu ku bilownayna adiga kubadda cagta real madrid kulanka habeen dambe real betis bay markaasi aanu wataa kula ciyaari doontaa kulan xiiso badan oo nabiil faqiir iyo weliba saaxiibadiisa ay markaasi iyagu la ciyaari doonaan laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay hazard maxaa loo laayahay asensiose maxaa ku dhacay mar kale ay ka maqnaanayaan shaxdaha markaa kooxda kubadda cagta madrid weli ninka miisaankiisa ayaa la dagaalamaya bal leh ninka hazard ah kulankiisii labaad ee horyaalka ay ciyaarayso madrid isagu waa maqan yahay marka su-aalo badan baa la isweydiinaya courtois lunin altitube iyo weliba carvajal ramos varane nacho marcelo iyo weliba raggii kale ee adrizola iyo mendi ayaa la helay difaacyada iyo weliba goolayayaasha ayay intaasi noqonayaan cruz ninka la yidhahdo modric casemiro odigar iyo isco ayaa kusoo noqday oo idi isco ayaa ku cusub shaxda benzima mayora lucas vasquez yovich iyo weliba vinicius junior ama junior vinicius lagu daray rodrigo waxay noqon doonaa shaxda xilyaareedka markaas iyagu ugu muhiimsan xilyaareedka kulamo badanna ciyaari doona inkastoo hazard iyo asensio ay soo noqon doonaano marka waa ka habeen dambena intaabaa la heli doonaa laakiin hazard iyo weliba marka ma la heli doono marka su-aal badan bay isweydiinay madrid waxay leeyihiin adiga boqol iyo xoogaa anaga waxbaan kaga soo bixinay in aad kaydka noo fadhiidido waxna aad u faa'iiday kooxda kubadda cagta madrid marka su-aalo badan baa laga keenaya maxay tahay ninkan muxuu u ciyaari laayahay inkastoo awooddiisa jiraaneed la sheegayo in marka caafimaad ahaan waa fiican yahay laakiin markaasi weli boqolkiiba boqol maaha baa la yidhi in kulan uu ciyaari karo Philippe Coutinho naadiga kubadda cagta barcelona nambarkii waa ka badashay ninkan markii ugu dambeysay nambarka toddobaad buu isagu qaadanayay laakiin toddobaad isagu waxaa la siiyey ninkii ahaa griezmann nambarkee la siinaya baa la yidhi marka waa la fikiray nambarka 14-aad loo celiyay baa la yidhi nambarkan 14-ka waxa uu ka mid yahay nambarada ku waaweyn kooxda kubadda cagta ee barcelona iyo weliba xitaa ajax amsterdam waana nambar marka taariikh weyn ku leh marka la eego marka Philippe Coutinho si rasmi ayaa naadiga blugrana marka safkeeda usoo dhigtay 14 isagu inuu xiran doono xilereedka 20-aad markaasi 21-aad safkooda ayuuna ka tirsanaan doonaayo saas baa la yidhi marka haddaba naadiga kubadda cagta ee sampdoria goor dhaweyd bay si rasmi iyadu ugu dhawaaqday in kandareva safkeeda u yimid kandareva wuxuu ka yimid inter milan dabcan naadiga kubadda cagta inter milan oo dugtiino xidiga dhowrabay iyagu safkooda keenaysa markaana xidiga waxay kuwa kalena way direen kandareva marka inter milan baa lagala soo wareegay bartooda rasmiga ayaana markaa si rasmiya loogu dhawaaqay wiilkan naadiga kubadda cagta iyadu inter milan marka waa ka rag fara badan baa markaas video kasoo muuqday oo iyagu markaa iyagoo qaab buuxdhe xitaa qosol badanoo video markaa iyagoo Fabio Corella iyo weliba rag kale ayaa markaa halkaa ku sugnaa marka waa ka Man City waxay ku dhowdahay baa leeyahay xidiga Robin Dias kaasoo markaasi lacag rekoor suuragal ay u tahay marka wiilkan inuu ku yimaado magaalada Manchester Man City difaac culus bay doonaysaa Koulibaly bay raadiyeen Koundé bay raadiyeen xidig kale bay raadiyeen way soo heli waayeen hadda waxaa leeyahay wiilkan yiraahdo Robin Dias ayay ugu dambeyn ku dhowaanayaan islamarkaana waxaa iyagu ay qayb kaga dhigi doonaa xidiga Otamendi hadda marka horumar bay ka sameeyeen baa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay warka inta warka koowaad iyo warka labaad u dhexaysay waxaa la sheegayaa horumar inay ka sameeyeen gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo TV124 waxa uu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Man City in wiilkan iyagu markaa 20 milyan ay ka bixin doonaan isla markaana xitaa waxaa la tilmaamayaa 15 milyan oo kale inayna noqon doonto lacag kale oo madaxiisa dul saarnaan doonto abaalmarinada iyo weliba waxyaaba kale ku xidhnaan doonta sidoo kale ninkan waxaa leeyahay Robin Dias naadiga kubadda cagta Man City safkeeda waa aadi doonaayo inkastoo la sheegay lacaga waali inay noqon doonaan Otamendi ayaa heshiiska qayb laga dhigi doonaa weliba xitaa lacagaha qayb ayay noqon doonaan wadartana waxay tahay lacaga markaasi 10 milyan dhaafayo ilaa 18 milyan baa lagu sheegayaa marka Robin laakiin lacagahaasi cash ma wada noqon doonaano waxaa leeyahay xidiga marka Otamendi ayaa qayb ka ahaan doono Benfica ayuu u wareegayaa marka qiimahana waxay noqonaysaa mid markaasi lacago culus ayuu sidaasi ku noqonayaa ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee City difaac bay helaysaa difaaca hadday heshaan waxay tahay mid markaasi dhibaatooyin waaweyn oo xilereedkii hore iyagu ay la kulmeen ayay hadda markaasi ka badbaadayaano Aston Villa waxay si rasmi ah markaasi iyadu isaga dirtay wiilka la yiraahdo Samata wiilka Samata la yiraahdo dhawaan buu usoo wareegay bishii January ayuu kooxda ku soo biiray hadda Fenerbahce buu ku biirayo wiilka marka Samata naadiga kubadda cagta iyadoo Aston Villa 4 sano u shaqeeyay laakiin hadda amaha buu kaga tagay baa la leeyahay marka waa ka naadiga waa markii hore buu ahaa hadda marka 4 sano buu u shaqeeyay Fenerbahce
maamayne 4 sano buu u socday kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Marka waa ka warar badan ayaa ka cusub caawa marka la yiraahdo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Wararkeedu waxay yihiin guriga Katalaanku waa holcaya, laakiin qaybta falanqaynta ayaa markaasi u deyn doonayo oo ninka la yiraahdo Mumtiti nadiga kubadda cagta Olympique Lyon ayaa markaas suurgalaya safkeeda inuu aado 18-20 Oktoobar ka maqnaa. Kadib nadiga kubadda cagta Barcelona ayuu safkeeda markaa ku soo noqonayaa. Badri ninka waxa la leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona si joogay 16 inuu xirad doonaa. Sidoo kale ninka la yiraahdo Ferran Torres ma jecla baa la yiri naadiyada Liverpool, Chelsea, Manchester United aad uma jeclo. Markaasi City maadaama uu ka tirsan wiilkan jecel umahay baa la yiri. Olympique Lyon marka ma sii haysan doonto baa la yiri wiilka la yiraahdo Memphis Depay. Maalmaha ugu dambeeya suuqana way kala cadan doona halka uu qaban doono, waa diiday heshiiska inuu saxiixo si bilaash inuu ku baxo ayaana uu ka doorbiday halkii uu isagu ogolaan lahaa. Marka waa kaayo marka nadiga kubadda cagta iyadu marka Barcelona iyo waliba marka Messi iyo waliba Suarez qadiyadoodu waa loogaayo cilaaqad saaxiibtinimo xoogan baa ka dhacaysay. Haddaba waa la isweydiiyey laacibinta sidaasi ma jirtaa baa la yiri, oo hadda ma kuwa ka ciyaar way jireen laacibin fara badano hore sidaasi waa. Laakiin marka la fiiriyo hadda Ingiriiska kale aanu aadno Mason Mount iyo Declan Rice xulka qaranka iyo waliba yaraantooduba waxay ahaayeen laba laacib oo daayara isla markaana wali daayara, laakiin saaxiibtinimo xoogan iyadoo ka dhacayso. Messi iyo Suarez baa tusaale la soo qaatay. Marka Rashford iyo Lingard sidoo kale waa saaxiibo baa la yiri ilaa akademiyadu iyagu saaxiibo ku ahaa. Sidoo kale Dejan Lovren iyo waliba Mohamed Salah iyaguna waxay ahaayeen laba kaloo aad markaa saaxiibo u ahaa. Ha ka tegin Dele Alli iyo waliba Eric Dier iyaguna waxay ahaayeen laba kaloo saaxiibaha. Pogba iyo waliba Lukaku ayaa Manchester sidoo kale ka mid ahaa. Lagazet iyo waliba Aubameyang iyaguna waa saaxiibo aad bay soo aan balleeyay. Mount iyo Rice-na waaba soo sheegnaba. Kolozeni iyo waliba nadiga marka Arsenal xiddiga u ciyaara Mas'uud Ozil waa laba laacib oo aad iyo aad markaas isugu dhow. Marka Fabregas iyo waliba Suarez iyo Messina aad bay isugu dhowaayeen. Vomini iyo Coutinho-na aad bay isugu dhowaayeen baa la leeyahay. Carroll iyo waliba Nolan-na waa kaayo aad bay markaa iyagu isugu dhowaayeen. Marka waxay yihiin baa la leeyahay xitaa markaasi Owen iyo Shearer rag fara badan baa markaasi kuwa isla ciyaara oo saaxiibaa ayaa hore ugu soo dhacay dunida kubadda cagta. Marka nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay horumar ka sameynaysaa baa leeyahay Milan Skriniar, laakiin wili dhammaan nadiga kubadda cagta ee iyadu Inter ma aysan ogolaan dalabkeeda. Kontan iyo shan milyan ayaa la tilmaamayay in markaasi heshiiska uu gaari karay, laakiin Inter way diidan tahay. Xitaa sare inay u qaado lacagihii ayaa suuragal ah nadiga kubadda cagta ee Tottenham, laakiin Inter wili waa madax adeegaysaa oo ma ogola si bilaasha inuu uga baxo. Marka waa ka cawaar waa ogol yahay kooxda kubadda cagta Arsenal inuu ku biiro, laakiin Arsenal may ogola baa leeyahay lacagaha inay bixiso. Sidoo kale ma jiro wax dalab oo ku saabsan Barcelona iyo Juventus inay ka yimaadeen wiilkan. N'Golo Kante waxaa dhici karaysa 46 milyan inuu ugu biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan, laakiin lacagahaasi may bixin doono la isweydiinayo iguna. Mitchell Rijkaard ninka la yiraahdo City buu isagu ciyaari jiray haliyada City buu ka mid yahay. Wuxuu isagu qabaa nadiga kubadda cagta Manchester United inaysan u fiicnayn City inuu ku biiro ninka Jadon Sancho. Wuxuu leeyahay 100 milyan culeya sida markaasi wiilka inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United anagu maba jeclin buu leeyahay. Marka waa kaayo Conte wuxuu isagu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay Vidal imaanshihiisa kooxda kubadda cagta ee Man City, Inter Milan. Wuxuu yiri nadiga kubadda cagta Inter Milan wiilka inuu yimaado aniga aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay Inter waxay tahay mid markaasi cajiib ka dhigayso, wax badan ayaan samayn karaynaa buu leeyahay. Marka waa kaayo caawa marka waa ka City horumarka bay sameysay heshiiska marka in la gaaro ayaa suuragalo marka lagu kala dhammaanayo kooxda kubadda cagta Man City wiilkaan ay ku qaadanayso. Aan nimaano Messi waxaad ogeydeen Messi inuu ku dhawaaqay nadiga kubadda cagta ee Barcelona isagu inuu waa ka tagayay, waxyaabo badan lasoo marayo sheekada iska soo ahaatay. Hadda Messi maanta war culus buu yiri, mar kale ayuu ku tuuray maamulka, isla markaana wuxuu sheegayaa hadal waxa ku jira hadalkiisa ahaa. Dabcan lama yaabayo in wax kale ay sameeyaan, macnaha wax kasta oo ay sameeyaan aniga lama yaabayo, macnaha wax kasta waa filanaya waayo. Kuman iyo waliba markaasi nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona, taasoo isagu ku duraya tababaraha iyo waliba maamulkaba. Xitaa waxaa la arkay toddobaadkan isagoo marka kulan toddobaadkii hore ayay baahida markuu isagu kulan la bedelayo kale ciyaarta qaybtiisa dambe isagoo la salaamayo, xitaa isaga indhihiisa uusuu markaasi macalinka ku jeedinaynin xidiga. Oo marka Kuman isagu hal gacan jeeb ugu jirto gacanuhu ku salaamayo, laakiin dareenkiisa meel kale uu ku sii jeedo. Sidaas daradeed dad badan baa su'aalo ka keena sawirkaas, sidoo kale xitaa annaga kama hadla, laakiin dad badan baa su'aalo ka keenayo arrinta ku saabsan Messi. Marka hadda nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay xaalkeedu ma sii qurux badna, joogitaankiisuna halis buu sii gelinayaa ninka Kumana, sababtoo ah ninka Kuman fariintan isaga ku socota baa la yiri, maxaa yeelay maadaama uu isagu leeyahay dabcan go-aanka waxaa qaatay Kuman buu ahaa, ma ahayn kooxda kubadda cagta Barcelona. Maamulkeedu waa maamulku waa fuliyan waa sax, laakiin
dabcan markii uu yimid Kuman waa rabaa haddii u dhihi lahaa maamulka dood badan kama qabi lahaa, waa joogi lahaa. Laakiin maamulka markaasi waxa ay ka ahaayeen keliya fuliyaal oo waxa markaa doodu ka qabay ninka Kuman la yidhaahdo. Marka fariintan Kuman ayay ku socotay, marka dadka u fasirteen taageerayaasha, se markaan uu tilmaamayo waxa ka iman doona Britole lama yaabayo Suarez. Laakiin maamulku way ku saxnaayeen marka la fiiriyo in kooxda laga diro. Laakiin dadka maxay isku khilaafsanaayeen qaabka loo diray iyo weliba qaabka loola tacaamulay ayaan markaasi dabcan la isku raacsaneen. Dadka qaar way la jiraan, dadka qaarna way kasoo horjeedaan. Ha ahaato marka kuwa qaar oo iyagu ay taageersan Suarez qaabkaasi loola tacaamulo, sababtoo ah waa diida kooxda inuu ka baxo baa la yidhi, taana waxay keentay marka qaabkaasi loola tacaamulo. Marka Messi dabcan saaxiibtinima kala dhexaysa, isagu wuxuu doonayaa Messi isagu ninkan saaxiibkiisa uu sii jooga meesha inuusan ka bixin. Dadkan waa saaxiibo, dadkan muddo isla joogeen. Laakiin si kastoo ay tahay, naadiga in markaa wax la siiyo ka muhiimsano taageerayaashu muhiimadoodu waxay tahay bedel kale oo markaa ka weyn ama ka muhiimsan in loo keeno oo kooxda mushkiladda jirta markaa ay dhaaftada. Laakiin Messi markale ayuu weeraraya maamulku, mana aha mid markaa farxad gelin doon taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Si sheer garee saaxiibadiin la wadaaga muuqaalkan waa dhagaynta.